sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya, waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday dagaaladii u dhexeeyay ciidamada federaalka iyo jemaadda amxaarada ee Fano, waxaana la soo warinayaa in amxaaradu ay horumar iyo guulo ka gaartay dagaalka ay kula jirto ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Dagaalka oo xoogiisa ka dhacay magaalada Gondor ee gobolka amxaarada ayaa la sheegay inay ku gacan sarreysay kooxda Fano oo la wareegtay inta badan gacan ku haynta magaalada marka laga reebo garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo ciidanka dowladda Itoobiya ay joogaan. Wariye ku sugan dalka Itoobiya ayaa ogaal TV u xaqiijiyay in jabhada Fano ay gudaha u gashay magaalada Gondor oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka amxaarada, isla markaana ay dib u riixday militariga Itoobiya oo goor sii horreysay la wareegay gacan ku haynta magaalada iyo magaalooyin kale oo kooxdu ay gacanta ku haysay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Gondor, hase yeeshee hogaamiyaasha jabhada Fano ayaa iyagu ku faanay in ay jabiyeen ciidanka Itoobiya isla markaana ay si buuxda gacantooda ugu jirto magaalada Gondor oo ah magaalo muhiim ah marka la eego dagaalka labada dhinac. Dagaalka amxaarada iyo dowladda Itoobiya ayaa salka ku haya kadib amar uu soo saaray Abiy Ahmed oo ahaa in la burburiyo oo meesha laga saaro ciidamada dowlad deegaanada oo amxaaradu ay ka hortimid, isla markaana ay diiday in la kala diro booliska gaarka ah ee gobolkaasi. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid marba marka ka dambaysa ka sii daraysa marka la eego dagaalada dabada dheeraaday ee dhexmaraya qaar ka mid ah qoomiyadaha iyo militariga dalkaasi. Dhinaca kalena, dhiilo colaadeed ayaa laga soo warinayaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Qolloji oo horey ay ugu sugnaayeen dad ka soo barakacay colaadda Soomaalida iyo Oromada, waxaana la sheegay in hadda Oromadu ay dadkaasi uga daba timid deegaanka Qolloji, isla markaana rasaas ay fureen ay ku dhinteen 7 ruux, 18 kalena ay ku dhaawacmeen. Oromada ayaa la tilmaamay inay ka caraysan tahay kadib markii mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qaadeen bartii kontrool ee canshuuraha ay ku qaadi jireen ee taalay buurta Kaaramardha ee duleedka magaalada Jigjiga, lana geeyey aagga xerada Qolloji oo ay ka agdhow yihiin deegaanna ay horay Oromadu uga qabsatay deegaanka Soomaalida. Dadka deegaankaasi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhibaato xoogan ku hayaan ciidanka Oromada ee halkaasi ku leh barta kontrool, waxaana ay sheegeen in har iyo habeen ay u adeegsadaan rasaas, isla markaana dad badani ay kaga geeriyoodeen. Ma jiro ilaa ayaa hadda wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku aadan dadka Oromadu ay ku laysay deegaanka Qolloji. Ahaantii anu shan jir baan ahaa dhaartii aabbahay la qalay ruux Soomaali oo meesha ahaana daaro la yidhaahdo lagu qalo, aabbahay iyo aayaday, aabbahay iyo hooyaday iyo eedaday baa ugu horreeyay. sida xoolahana loo qalay, mindi baa lagu xalaaleeyey, bohol bohol hadhuudh ayaa saa miidkoodii loogu aasay. Shanjir baana maalinka ah adeerkanagii gacmahana soo qabtay meel qabale ah la keenay oo gaadule la yidhaahdana keenay ee lasoo koriyeyna. Dadkaa gaadula lagu gumaaday ayuu ka mid ahaa 72 ruux isagu dhalay iyo ayaa 72-kaas ayay ahaayeen. Marka sidii ayaan ku soo qaxnay baabuur kontaraaba oo Isuzu oo Ingiriis ayaana lagu keenay. Wixii hanti ahaa ee noo hadhay iyo wixii faahmi lahaa sidii ayaan baabuurtii ku soo ingeerinay. Jinsiyad ahaan ayaana naloo soo barakiciyey sidii ayaan halkan ku nimid. Marka annagoo isle dee eega waad ka soo yar cifateen ayay eegan muddo 4 maalmood ayuu gantaalku nagu socday oo halkaa dhikiishaha iyo bareemka iyo aamka nalala fidhiyey. Marka dhibkaasi wuxuu noo gaarsiinayaa dhibaato iyo xusuus iyo calool xumo aad u badan oo aan ka yaabnay inaan islaamnimadanadii wax u dhiman. iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay Oromadu haddana Soomaalida Qolloji ka daba yimaadeen kana dulwadeen dhibaatooyin iyo dagaalo badan. Kani waa Cabdijibaar Xaawid. Cabdijibaar waxa uu ahaa maalqabeen markii uu ku sugnaa deegaanka Oromiya. Waxa uu lahaa hanti fara badan, balse wixii uu hanti ahaa maanta mid kama hayo. Waana dan yar barakica ah, kuna xareysan xeryaha Qolloji, isaguna wuxuu nala wadaagay dhibtii ka soo qabsatay Oromada. waxaan ahaan jiray qabalaha gaadiley bubaley, nin maalqabeena baan ahaa, bakhaaraan lahaa, guryaan lahaa. Dalka annagoo iska degan oo iska fiican oo Oromadana uba gargaaro, wax u dhiso iskoolaha u dhiso, masaajid u dhisa,
يوحد على يوربي سوالا سكول عظيم أو دي بدل دبلا يال يو حاجة لوسي قوي يجي على سو ميت كوي لو عسى بالو هالكاسي قبل لونتي شغاد ورا فلكا مال مال ما كمل ينصور ريال وحيله هن فاين دلالة هنا تكي إبعتا جبتا وإن لدي لايان كعبسن هنا حفيز كبولس على يدي حفيز كبولس كان فينا أنا بقى تضبي اللي إحنا نروح تضبي اللي إحنا كير نروح شان يتم عشرة كجير ور جيدا هو تصوح كرسنين وعند الله هنا بينا لهاي هاري يهمين بولس كان لو إيمان هاي قولي هاي سانا صواب كيونا لهاي والله مساكين بعدنا قولي ما هاي سانا ساكي دي لدي قلو إذن جار كينا نحن إذن أفوشو ودلي دين قولك يدو إساء هاي مالي بين لغو سوى دولين حالنا لغد دي لغو سوى نغدين يقول يا عيا ينصوى قلين تضبي اللي حنا كنروح كلا في الحمل وين صوقة غبتين أنا يميت كلا بحسن جيت عم باو أد وعليهم بدل يان فولي ماشي الأسبوع هنا وكده وين أنا تضبي عيارة يقعد مات وجدين وكده مات أنا قلت بس كده ده سلام تاني وكده مات جيت عم باو فولي وعليهم بدل جيت كبير هيك دول بدالي أنا يميت كلا أنا شان يتوان كيس عمر كهاي شان كيس عمر كهاي يا هبين نمو يعني قلت كسود دين ميل مساجد داني مساجد يبقى روتي نمو كي مكالاكا يا لوغي يمدي سيدي بن لوغ قادة لوغ بدبادية قول كالدد يبقى تبا نسوق قادة بانا مال بدن نوان لها وحياد هالا كما هيو بول كادر كيس عمر كسوا بحاي وانكو قاعد جيسنا وانكو اومنا هل كي بعد دني قول وين يقدر بيمدي رصاص بين تي بوران لو سوري حول لا لا عشر لا لا صدع جل لا عين انت اسو عيالا دمت انت اسو با كل اوعنت كل كو خان دولت كو عسنيا ان اي لو سميسو حل وارا او كو دغنا لو او كل فتان لو كو با نفتان لا ميل با ان غرا لان اي نو سميسا كو عسنيا السلام عليكم كو اسو وقتو ين كحنون كبدن اي كدخ جيره خيرده قلجي يا ددك اي اورمد سو بركي عساي geesta kale odayaasha iyo wax garaadka xeerada qulaji ayaa baaq u diray dawladda federaalka iyo sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalida walaalahanahay anigu isku dirina daayeelay yiri xukuumadda Oromiya ba si cad u diiday si cad noo soo weerartay si aan noo gumaadis hadda ka horana gumaaday antidaanadii boobtay dadkanadii laysay meel walba xasuuqad ogeeyeen ilaa iyo gaadula ilaa iyo baale ilaa iyo maaratay aaway ka geysay tiisila ahayd markay ogaadeen inaan cadaalad jirin Itoobiya markay ogaadeen inaan waxba laga qabanayn markay ogaadeen in maareeyte wax dambi oo loo xisaabin ayna jirin ayay maantana waxay nigaaga dab yimideen halkii aan deganeen ee walaalahaana deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka walaalahaana la dhaawmin dajiyeen ugu soo aan ku soo barakacnay ayay hadana noogu yimideen qoriyo waaweyn iyo bambo iyo wax alla waxay heli kareen ayay nala dhaceen sida darteed umad dul qaadanayno umana hadii la samri karo dhibaatada ay nagu sameeynaayaan dhibaato ka badan inayna gaadho diyaar u man muwaadin dal kale hadaan nahay muwaadin dal kale hadaan nahay ya hala nala dayda cadwana nala qabto oromiyeena daba joogay haaska leenay caruurta leenay walaal leenay dhoolaha leenay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh